ay doosteedii 40 saacadood ee laga soo gudbisay taxana gudaar geeso kulamo gaara ay ugu dhex mareen mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka telefishinada kala duwan ee madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha somalilan ayaa waxaa gunaanadkiisa ka laga soo saaray qodobo ay isla garteen tv-yada ku boobay ururka tv-yada madaxa bannaan ee somalilan kuwaasoo si gaara fanin ugu diriyay xukuumadda asxaabta siyaasadda iyo ballanqaada ay tilmaameen in doorashooyinka soo socda si xor iyo xalaal ah ugu shaqayn doonaan asxaabta siyaasadda iyo sida xilligan tv-yadu isugu diyaariyeen in hal mar si toosa ay u wada gudbin doonaan dood loogu talagalay in loo qabto musharaxiinta xilligan isu diyaariya hanashada hogaaminta talada dalka waxaa maanta ka dhacay hudheelka ambasador ku yaala magaalada Hargeysa kulan runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ay yeesheen warbaahinta ka hawlgasha telefishinada caalamiga ah ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim u ah maxay tahay warbaahinta ay ka hawlgalaan waxaa ka soo baxay qodobo runtii aad u muhiim ah weyn bay maanta noo tahay in aanu telefishinada madaxa bannaan ee af soomaali ku hadla ay kulan isugu yimaadaan hudheel ambasador ee magaalada Hargeysa iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan qodobo dhowr ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay qodobadaasi waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah kow in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharixiintooda si simanna ay u baahin doonaan kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa laba telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Soomaaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi qaran baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay u soo celiyaan saddex telefishinada madaxa bannaan waxay fariin muhiima u dirayaan golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin wada shaqayntii hore ee telefishinadu aydan lahaayeen in aad soo celisaan waa mid lagama maarmaan ah iyo ugu dambeyntii telefishinadu waxa ay bartaasi ku saxeexeen go'aanna ay ku gaareen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta iyo doorashada dalka isla markaasina ururkaasi ay ku midaysan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7/8/2017 uu sidiisii hore u shaqeyn doono xubnihiisii iyo boorkiisiina ay wadajir u shaqeyn doonaan dhammaan wax warbaahin iyo howlo mashaariiceed iyo horumarineed ah ay si siman iyaga loo soo marin doono iyaguna ay si wada jir ah uga shaqeyn doonaan waanad maad oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa